دكتا مقالو إنك هرقيسة أو برخده قربو للا يسيدو كلا عيلايو أيا تاقر موغي ميسالة وموجي مرشح عمد أحوالي لما عصفيق وعيده إنتي نرفاسر على ورابيه مناسبة دنا يوحا قصو قيب قلي مرشح عمد أحوالي لما عصفيق معارض كأي وعيده يسيدو كلا سراكيسة سراوكا ترسان عصفيق وعيده همو وينا عصفيق عصيه أو غار صلاة ديني أقوي هما يتاقراش ميسال كلا يرمات تاقر دا وموجيه عصفيق وعيده مناسبة دنا يوحا وغارينك هدقار كميدا مسوني سرسرة حسفيقة معارض كاي وعده وحانا يوم هاد عليين تاقريش الموقية ميسان كلاهو تاقرد وموجيه حسفيقة وعيد وحانا دلو دي كمدها روتي آليات بند كما هاد عليني ناسي قيمة هاله إقاية هاله روتي يوسو أجيبتين إفتيشن كي يسيد قيرة هاله يدوصو قيب قشير معانتا حفلة دن إيو أدوصو عمرتين آليات بند كما هاد عليننا مرنبان runtii waxaan ku jirnaa waa sanadkii siyaasadda oo kulli xafladuhuna way badan doonaan xisbiyaduna way istax muxuu hayaa qolo calan wadatana way iman doontaa marka waxaan ugu tala galnay halkan maanta Soomaalidu waxa ku maamahdaa haani guntay ka tolantahay maadaama aatihiin bundhigii iyo muxuu hayaa aasaaskii xisbiga uu cid in aanu marka idinla wadaagno wixii tala iyo tusaale ay barnaamijsha iyo wixii dhiirigelin ah inaad idin la wadaagno ayaan xafladda aan ugu qabanay waxaa lagu helayaa idinkoo u diyaar garooba waqtiga soo socda ee kaararka la bixinayo waliba shanta maalmood ee ugu horeysa inaad ku qaadataan oo aad safafka ku buuxisaan hadii la yiraahdo waana jaanis aanu ku soo aragnay gobolladii aanu tagnay saaxil iyo awdal shanta maalmood ee ugu horeysa aad ku qaadan weydaan kaararkiina ciriiri iyo goobaha idinka durka iyo waqtiga idinku yaraada ayay noqonaysaa sida aawadeed maadaama aynu doonayno inaynu soo saarno gudoomiyaha xisbiga kaararka waa inaad ku qaataan shanta maalmood ugu horreysa oo aydan sugin 14 maalmood dambe waxa iyaguna madashani ka hadlay salaadiin aqoonyahan iyo sidoo kale taageerayaasha miisaanka culuse ee taageerada baaxadda lagu muujiyay xisbiga wacid waxaanay ku noqonaysadeen sida ay hiil iyo hoob ula garab taagan yihiin xisbiga wacid waxaana hadaladoodii ka mid ahaa biyalaanta caafimaad maanta inta baa ay u leeyahay waa inay helaan qorsho dam walba taabanaya oo biyi wax loo dhigaa beeray wax loo dhigaa caafimaadkii wax loo dhigaa si aan maanta aanay u dhicin sida nimanka xukuumadu ay ururinaysa lacagta ay dadka jeebadeedii wax ka ururinayso yar boorboran ayuunba hadalada siiya dadka reer miyiga waxaan filayaa inaanay cidba u arkin marka hore waxaan horta ii sheegayaa bushaaro wanaagsan baa horta ii sheegayaa bushaaradaasi waxa weeye habeen dhowey jimcihii imaka ayaa riyooda manaan baa ii yimid anigoo salaata leyl tukaday oo furaashka ii iska jiifa ayaa ilaahay samada xiga sheegay waxaa la yidhi madaxweynenimada soomaaliland ee maanta فيصل على ورا هذا كقولي سنين حسبي هو حسبي إلا بري قنتي إلا من قلبت قنتي لقى يغانو وعدالة دي سيو وراكي سيو الله يغانو وح يغانو أكلة اللي يرتع قوت على يا وح أذ يا أذ قيميان أن هملا دي سيو ربيتان كأو إجندر فيصل على ورا هذا هو سوبر دقتة كا أو كسلسل مر والبا gabagabadii waa halkaasi ka hadlay waxfadani soo afmeeray injineer faysal cali waraabeen murashax axmed axweynenimo xisbiga wacid waxaana si diiran u soo dhaweeyay taageerayaasha miisaan kale ee maanta taageerada u muujiyay xisbiga wacid iyo sidoo kale musharaxnimadiisa isagoona amuurahaasi iyo amuuro kale ka hadlayana uu yiri walaalayaal aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay xalfadan uruxda badan leh sida wanaagsan loo soo agaasmay in maan dhawayta halkan muusabixi musharaxa imanka waxaa la yidhaaho ucudiyo kulmiye iyo wadani waa bayska laakiin waxaa tartamaya waxa weeye waa saddexda musharax
مرقى وحوي هلك المصبح أفرنوا ليري سيلد أيه كدي لالي ترين أنا أنا هلك أنا كقبتين ويلهم بيشن با مقران ساي كصابير تي تاجري يا مصبح مشارع مصبح واحد يشيء ورتا أنا حسبي جاينا أعد بيس كان بالله في نبركا تاجر ياشا وكنت لسه وحوي وقبل كمرودي تشح هدا ديكتد صدح لي الدور الشارع عليها أن أعد وحكى نغني مركا لا غير هيبا كل بحسبي قد يلا عكتها هيستا دولتها هيستا حسبي قد لبعض عدك لبعض وكيلي تشري marka aniga de marodi cheh warur kama qabo abdullahi maxamed farax abdullahi riraash telefishanka caalamiga kalsan magaalada hargeysa